markana waxaan tageynaa magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan maxaa maanta la hadal hayaa maxaa lagu har galay hadaba waxaa halka ka soo waramo barnaamijka uga soo diray Abdulqaadir Umar Nadaara oo isagu ka hadlaya jawiga guud ee magaalada Baladweyn ee maanta aad baad u mahadsantahay farxiye abdalla muumin waan ku maqlaa maanta waxaan ku suganahay goob lagu kafeega ama shaaha laga cabo marka gudaha magaalada Baladweyn dadka sida tooska inoo daawanayaan waxaan leeyahay hargal wanaagsan adiguna sidoo kale hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay Baladweyn iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jiraan waxaa dib marka looga soo noqonayaa ama looga soo kabanayaa fatahaadii wabiga Shabeelle iyadoo sidoo kalena goobaha ganacsiga ay dib u furmeen halkan lagu cabo shaaxa waa markii ugu horreysay aan maanta ku cabo marka laga soo tago waqti badan oo ay ka soo wareegatay fatahaadii kadib maanta ayaa dib loo furay intooda badanna goobihii marka shaaxa iyo sidoo kale lagu cabay iyaguna way furan yihiin goobaha kale ee ganacsiga sidoo kalena iyaguna way shaqeynayaan qaar ka mid ah ganacsatada ayaa la kulannay waxaan wax ka weydiinay sida fatahaadii looga soo kabanayo iyo sidoo kale ganacsigooda sida markaa dhaqdhaqaaqiisu uu yahay ganacsatadu way ii dambayn doonaan laakiin waxaan la kulmay mid ka mid ah dadweynaha ama dadka inta badan EFC-ga isticmaala dhibaatooyin badan kala kulmay hadda ka horna sidoo kale waxyaabooyin badan ka warhaya oo dhibaatooyin kala duwan horey u soo arkay dadweyne kale oo ay ku dhacday kadib qaladaad dhanka EFC-ga maadaama lacagta shilinka Soomaaliga magaalada Baladweyne markaa aysan ka socon koobkan iminka shaaxa ah ee maanta aan cabayo waxaan ku cabayaa lacag 15 senti ah oo EFC-ga EFC balaaska ah sidaas laaligeed marka lacagta guud ee magaalada Baladweyne ayaa isku bedeshay mid dollar ah gacanta ka qaado ama iyadoo waraaqad qaado ama iyadoo marka EFC ah too laaligeed waxaan marka wax ka weydiin doonaa bal sida EFC-gu dhibaatada ay leedahay iyo sidoo kale shaaxa qaabku iminka u cabayo ayaan wax ka weydiin doonaa ku soo dhawow bal EFC-ga iyo caqaladihii aad kala kulantay ama waxyaabihii aad aragtay inooga sheekay EFC-ga horta gobolka Hiiraan uu saameeyey dhammaantiis iyo tuulooyinkiis inta gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay dhammaantiis oo EFC-ga oo sameeyey waxyaalo badan dadka faa'iido waa jiraan dadka dhaqaalaha leh ama ganacsiga ah faa'iidadooda waa ku jirtaa laakiin dadka danyarta ah EFC-ga wax dan ma ugu jirto malaha waxaan kala kulanay dhacdooyin badan qof waayeel oo qootay oo ama wax gatay oo wax ii tuurdhaha oo haddana ku dhaha haraygayga ii fiiri waayo qof baa adeegsigaa hadaa tiraadka war maxaa iigu haray waa inaad sii jaahil bixiso waxaan la kulanay dad EFC aan aqoonin oo bashqadina ay soo dhaceen oo isku sii dhegay bashqad ma haysta tuskaada iyo isku dhegan laba iyo saddex iyo afar qof oo dhab EFC-ga marka dhibaato intee le'eg uu bulshadu ku hayaa bulshadu wuxuu ku hayaa burbur oo dhammaan gobolka Hiiraan dad danyarta oo burburinaya oo ku haya EFC-ga adiga hadda goob maqaayad ayaa fadhisaa maxaa maaragtay ku iibsanaysaa shaax waxaan ku iibsanayaa EFC taleefanka uu kaa darsan yahay hataa waa lagugu dhigayaa dharkaa lagaa reebnaa shiina soomaaligii hadduu jir jeebka ku wadan lahay waa inuu qof kale kaa bixiyo koobkaas kafeegoon caba hadda waa soo dusiti marka EFC-gu waa ku dhil qabnaa maamulka gobolka Hiiraan waa waxa indhaha ay ka qarsadeen maamulka gobolka Hiiraan waa indhaha ka qarsadeen dadka danyarta inuu baaba'a ganacsiga iyo dadka dhaqaalaha lale ee kubcaan mu muuqataa marka mid lala qabsaday isticmaalka EFC-ga may waa lala qabsaday ma dhihi karo rajo ma jirtaa shin soomaaliya lagu socodsiinay wallaahi xaq ilaahay lagama rajabeyn xaq ilaahay lagama rajabeyn wadanka waxa laala wax marba waxba soo kaca EFC wax nagu cusub oo dadka da'da ku cusub oo dadka aqoonta le ku cusub oo shirkadaas weyn oo annaga reer yurub ma nihin maraykan ma dhalan dal maraykan ma joogne
dad dana qaar qasl mareekan adalka keenay EVC ana magacaygu waa Cabdullaah Cismaan xarunta magaceedana waxa way alfarq new fashion baladweyne inkastoo biyo baxay dadka ay naafaysay hadda waa laga soo yara noqday marka labadan maarmood aad caadi waa suuq waa xawa laga toha wallahi way badiyeen wallahi xaruntan jumladaas saayid loo gataa ee waa meel jumlada wax walba lagu gado marka ayu nooc lagu gada jeesida lagu gada ku yarka xarunta ku waaweyn sarawisha wax walba lagu gada kabaha waa lagu gada waa kuwa sportska qayb ka mid ah lagu gada wax walba lagu gada waa dhawo dhara nooc walba lagu gada salaam saxii salaam waxaan ka mid ah gacantaasha ee gobolka Hiiraan ee hadda waxaan joogaa isha ganacsiga ee ganacsiga waxa way ku firaashada dhulka dhigta waaye awl gaar gacan leh jiray hadda waxaan xasilitaa in firaash oo liya ah ee dhulka la firaashta masha Allah ficana wallahi waa suuq si fiican u qashada masha Allah wax walba xamar aan keenaa ee roobkii waxa uu waa noqday masha Allah wallahi waa saan filayna waa okay waa aminta ganacsiga uu waxa way EVC waa lacag ay soo saar masacto wax saacad ma lahan ee hadda ninkii yira maanta waa qasaari yar waa bintis ila wax walba EVC soo saar ma lahan meel sarfana iyo sarfan geysana ma jirto marka waxa way EVC waxa uu dhimay.